heshiiskan oo socda ku dhawaad 2 sano ayaa maanta ay ku kala saaray magaalada Muqdisho hay'adda gargaar oo ah laan ka mid ah wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo taageerta ganacsiga iyo bangiyada iyo sidoo kale bangiga horumarinta Jarmalka. Maalgelintan ayaa xoog saari doonta ilaha kala duwan ee wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dakhliga. Iyadoo ay goobjo ka ahaayeen munaasabadan qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay qoseyso shaqadan, madaxda sare ee gargaara, madaxda bangiyada Soomaaliyeed iyo madaxa horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha mashruucan. Guddoomiyaha hay'adda gargaara Suleymaan Cabdiducaale ayaa kaga mahadceliyay shacabka iyo dowladda Jarmalka taageerada ee la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad farax leh aanu maarta qaabilo oo aanu ka noqono maqraati ka noqono waa munaasabad lagu saxeexayo heshiis ay wadagelayaan dadka Jarmalka ee shaqaysta oo ay cashuurtoodii ah oo ay ku deeqayaan dadka ganacsatada ee Soomaalida. Lacagtaas waxaa loogu deeqay dowladda Soomaalida, laakiin waxaa maamulaysa gargaara. Gargaarana waa entity ay actually dowladdu leedahay sida wasaaradda maaliyaddu, laakiin u shaqeysa hab ganacsi u shaqeysa. Ujeedadeedu waxa weeye inaanu lacagta aanu marino bankiyada si bankiyadu ay uga faa'iidaan. Bankiyada oo lacagta ay hayaan ay tahay lacag short term funds ah, laakiin aan haysan medium lacag maartay muddo dheer qaadanaysa oo aan deyn muddo dheer qaadanay aan ahayn. Waxaanu u marinaa bankiyada iyo microfinance institutions-ka MFI. Hadda waxa aanu la macaamilaa 7 banki baana soo dalbaday. 7 ayaanu hadda u ogolaanay, 3 kalena waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka bacdi in fursadda mar kale loo furo. Madaxa horumarinta iyo iskaashiga safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya Elena Ken ayaa sheegtay in mashruucan ay garab taagan yihiin. Anaga waxaan caawinaa gargaara iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Waxaan kaloo ku caawinaa agabyada si ganacsiga macaamiishooda u horumaro. Aad ayaan ugu faraxsanahay in World Bank uu aad ula shaqeeyo gargaara, hawshaana uu mid u ka yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Suleymaan Sheikh Cumar ayaa uga mahadceliyay dowladda Jarmalka iyo hay'adda gargaara oo mashruucan fulinayo. Deeqdana waxay ka dhigan tahay wax runtii faa'iido badan laga gaarayo. Waxaa loo soo dhaweeyey dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u baahan in laga gacan siiyo dhinaca baac mushtariga iyo ganacsiga ee ka shaqeeya sektorada lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka oo ay ku jiraan xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, tamarta, waxbarashada iyo caafimaadka. Taas waxay ku tusaysaa in marka shaqadan ay bilaabanto ay abuuri doonto shaqo iyo ganacsi labadaba. Ganacsiyada ka abuurma lacagtan deeqda ah ee gargaara lagu wareejiyay dowladda Jarmalku ay bixisay waxay ka qayb qaadan doontaa marka koowaad shaqo abuurka, gaar ahaan dadka businesska sameynaya, iyo barwaaqada businesskaasi abuuro oo iyadana noqon doonta midii looga faa'iidaysan lahaa dhinacyo badan oo xagga dhaqaalaha. Markaad eegto lacagtani dhulka lagu maalgelinayo, nooca ganacsiga lagu maalgelinayo, markaad eegto waxay ku tusaysaa inay dowladda Soomaaliyeed ka go'an tahay in ay u soo jeesato kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan ilaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka: xoolihii, beerihii, kalluumeysigii, tamartii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo kuwo kaloo la mid a. Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka si weyn u taageera Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dhinacyada gargaarka, horumarinta farsamada gacanta, caafimaadka iyo waxbarashada.